waxaan soo gaarnay deegaanka Abooreey ee laga xureeyay qawaariji ama cadawgii Soomaaliya waxaan ugu nimid aad iyo aad bulsho israacsan wada shaqeynayso dhalinyaradii deegaanka oo isabaabushay raadkooda hayso nimankii qawaariji ahay daba joogto meel walba ay galaan daba istaagayso bulsho daba taagan dhinac walba u wadhisan diyaar u ah intaas aan ugu nimid annaguna ujeedkeenu inaan dardaaran iyo ducaan u geyno ahay waxa kale oo rabaa inaan ku daro deegaanka Abooreey waagii dawladdiisa aad baray jirtay deegaanka ugu weyn ama loo soo dalxiis tago ay ku tiilay xaruntii ceel jaale xaruntii ciidamada meesha ugu istiraajisan degmada Buulburte ay ahayd hadda waa baaba indhihiin uu ahaa intii ay ka macnaha ay qusayso dhan ama dawladda Hirshabeelle maamul goboleedka ama dawladda federaalka ama jaalidiyi ka soo jeeday waa arkaan idhood way arkaan maanta fowlxumada ay qabto waxaan leenahay maanta waxay taagan tahay ultimo in la soo bilaabo salka laga soo bilaabo maadaama cadawgii laga xureeyay bulshadii u dhalatay diyaar u tahay inay difaacdo odayaashii dhaqanka iyo bulshadii qaybaheedii kala duwanaa daba taagan yihiin diyaar u yihiin inay taakuleeyaan inta ka maqan oo ama dawlad jirto oo mas-uuliyiinta waaweyn ay ku jiraan ilaa ama heer state ama heer federaal waxaan leenahay adunkuna ka qayb qaata Abooreey waa soo bilow male guddoomiyaha hadda la doortay ee loo magacaabay male xafiis uu fadhiistay xitaa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle arrimahaas aan gaarsiineyna xafiis uu fadhiistay male male saldhiggii baliiska oo dimbilaha lagu la soo qabtay la geeyay lahay male horumarkii kale deegaanka sidii biyihii sidii waxbarashadii male waa soo bilow dawladda dhexe iyo dawladda maamul goboleedka Hirshabeelle waxaan gaarsiineynaa inay Abooreey siday horey noogu ballan qaadeen meelaha la qabto inay gaarsiinaan gargaar inay gaarsiinaan waxbarasho horumarka qaybihiisa kala duwan haddaan ka sugeynaa Abooreey waa xur deegaankii gacmo is haystaa dadkii difaaci lahay waa diyaar laakiin dawladdii waxqabadkeedii iyo jaalidiihii aa dhiman war wax ka qabtaan igin leenaho Abooreey wax u qabta intaas kadib waxaan rabnaa inaan la dardaarano guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada ah guddoomiye degmada weliba tuulada Abooreey degmay u qalantaa laakiin adiga waa lagu tegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo waxaan kaa codsanaynaa maadaama aad tahay nin dhalinyaraha firfircoon la shaqeynayo dhinacii amniga la shaqeynayo deegaankii bulshadii qaybaheeda kala duwan annaguna waa ku garab taagana haddii Ilaahay yiraahdo waa wada shaqeyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa waxa kaa maqan inay ku soo gaaraan war cid kasta oo qusaysay Abooreey waa baaba waa soo bilow waxay gargaar aad u haysaan soo gaarsiiya haddii Ilaahay yiraahdo aad iyo aad waa mahadsantihiin waxaa nala joogo guddoomiyihii degmada wasiir ku-xigeenkii beeraha wasiirkii xanaanada xoolaha wasiiru dowlihii beeraha adiga waxa weeye maamulkii degmada anaguna ma kala harin marka waxaan leenahay cid kastoo qusaysa arrinkaas jawaab aan ka sugeynaa aad iyo aad u mahadsantihiin salaamu calaykum.